السلام عليكم ماي بيبل اي لوف ان تشعر هاي يا قبل هاي يا انه خربون بيجي ستعود وحيدين تو خلي هذا قبل هاي يا قبل هاي انا وين ما انت داون اني ميل تسيب بني من ورا روح زنتي كنت والله بالله انه ما صومالي انت اي خطا انت اي تران يعني كبري طبعا صومالي لفتي انت الفرحه بدل ما بلكوي اي وعايان كلو قويا وفانت مويانة وعبا كمان لكن رقا يعاوي رقا ربهم بقى يعاوي لكن فاني شيقة يا دمر وانا خلنا يا يا دمر كان مالها ونفر الله تنك ساعدة نين كايقي با على قبر دنين كايد اوتا على نين كايقي با لسيتا على قبر دنين كايد اوتا نوع على الله ما أخبخ شي مونيو روكا يسرى دعدين او ماي جاد intaan daalanahay wadada luuday ila wan luuday maanta ma lugaynayee ayaa na yar idin sheekeynaya waxaan ka sheekeynaya maanta wan daalanahay wan luuday iska soo iskala kay luudo walaalayaal yaa waxaan ka sheekeynaya gabad ninkeedii soo tuwaalay wuu waalay isagaa waalay waayo dumarka waxaan arkay ragga daba cararaya afar ilaa kun ka tacad ninkayga si alaab geedka siibsatay tay alaab dukaanka siibsato kan supermarketka oo kale ayay ninkayga naa bilaadan saalisma daba dhig haduu kaa dareemo inaad saa bilaadan aada su daba dhigaysidna dhulka inta kugu jiiday sugaa tagaagi uu kugu soconaya ka dhaqaaqi yor nothing wax respecti ku haya ma jirto dhulka iska qaada walaa nin lama daba cabaado gabadh buu waalay bay ilaama ku qaatay dhakhtarka hospitaalka toos loo geeyey kugu dareema ninkaasi gabadhaasi inay isaga mooyaane shaqo kaleba lahayn oo isagun soo dabacarray baa kadihiisay baadhaysa telefoonkiisay baadhaysa way ku qaadan tahay saasoo eegaysa wanaagti kula fadhida maxaa wanaagti ku agtaag maxaad markaasuu jaakad biro qaatay markaasuu cirka eegay markaasuu yidhi baalka soo uraya waayo oo iyada un cirkalemaha baalka soo uraya markaasuu yidhi ah hurmad markaasuu kolba naagna kada qabsaday markaasuu kolba naag kuwa ka xaraqooday markaasuu iyadu waalaya moogta baatade se u waalinaysa marba gabadhiisu ku qaadaysa ay marba gabadhiisu caayaysa ninkaygii naayitaana ayaa dhilan yahay ninkaygii se kolba gabadhiisu ku qaadisay gacaynta ku dhufatay hospitaalka la dhiga loo yar badan oo loo dhiibay carruurtana laga qaada yaa isagina qosolintuu la dhacay dhikdhikdhikdhik ay yidhi carruurta hooyada iyo marka gabadhii sidiiba gabadhii daay ku waalisa maryaha ku dhigata ninkiiba maryaha ku dhigata kabacdina intuu geeyey meesha dadka walwaalaan lagu hayo ayuu caruurtiina ka shubtay markaasuu caruurtiina hooyadii iyo walaalihii ayuu guri ugu qoran markaasuu kiiliyahay iyadiina meesha dadka walwaalan baa lagu tuuro lagu haya agteeda kama wareego agteeda kama wareego asalaamu calaykum ma yiraahdo because dee wuxuu uga wareegayaaba wuxuu muxuu karaba koraba laakiin marka waxaan leeyahay naagihiina walwaalan ee yacaya ee ninkaya naama ninkii waa tartaagtay naa gabadha ninkeeda uda naa ninka imaanka laydinka qaadiye ninin laynin imaanka laydinka qaadiye fadhiista dhukain lay oo imaanka iska qaadina ninin laynin waa waalateen yaa waxaana qiimeyn ba waxaa jirta nin ma qiimeeyaan eedo fiicanta eedo dabiya maanta lugeyn ma jirto waan daalanaya mafahanta wallaahi waa lugeeyey wallaahi waa lugeeyey waxaan lugeeyey ugu yaraan 2 saacadood iyo 10 daqiiqo waa lugeeyey maanta laakiin waan daalanahayo xalaynaad shabtigiisaan uga soo baxay maan badee aan seexan marka aad iyo aad baan u daalanahay maanta intaas 2 saacadood iyo intaas hadda igu filaan waa iga badan iminka gaarigeydiina guli waan kaga imay magaalada bartamaheedina waa ku banjaray iminka waxaan doonayaa inaan baska iska raaco daalcagiibu dhaqashan kardaa wallah marka messajkaaka waxaan marnaya hablaha waashay nimanka ku waashay ninka walaal ninka wadaa ninkaygay iminka mutuamba kusii bisatay supermarket walaal bay jiraan dad baan dhaqay duu ku arko inaad ku waadato tuuleedka duniya cilmi kaaga dhaaraaqaya fahanti marka dadka laguma waasho walaalay alla maanta daalkii adduunka kow wallaahi bilaah
haddii saalada lugood laygu qaadi lahaa lugta lay qaadi lahaa lugta lay qaadi lahaa waa ku rayn lahaa maanta ama stim inta saliid iyo jirka inta saa laygu mariyo stim la gelin lahaa sma barkman la dhigi lahaa igu naasee wallaahi waan ku rayn lahaa waa kambaskii waa kambaskii